Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa baasto oo laga sameeyey creme. Waa baasto aad iyo aad u macaan. Marka intaan hadda miiskeela loo baahan yahay. Daawashada marka waxaad u baahan tahay baasto. Baasto walba aad isticmaali kartaa. Aniga aan isticmaalaa. Chicken, digaag, paprika, waxaad u baahan tahay basal, zucchini ama courgette, champignons, mushroom, cheese oo lagu kala bedelaan kan iyo mozzarella, creme fresh iyo saliid. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa inaan qudaaryaasha kulligood aan sii jarjarno. Digaagna waan soo dhaqay, khal iyo biyaan ku dhaqay. Marka waxaan ku bilaabaynaa qudaarta inaan jarjarno. Waa kuna paprika waa jarjaray. Halkan aan ku shiridaa sida hadhow aan dhaqno iyo qudaarta kale lafteeda halkan aan ku ridayaa. Marka basashaad jarjaraysaa. Marka hadda qudaarta iyo basasha labadaba waan jarjarnay. Qudaartana haddaadan jecleen intaan qudaar walbaad isticmaali kartaa. Marka isla meeshii waaye. Haddana chickenka sii diyaarinaynaa, kadibna qudaarta iyo inta kale dabkaan saaraynaa. Marka hadda chickenka xawaash ku ridaynaa. Waxaa u baahannahay chicken spices, Cayennepeper, Maggie, Italian spices, Hurud, paprika, white pepper, curry,
iyo xawaashka Soomaaliga. markaas intaan aan ku ridaynaa chickenka. bacna waan soo qabsaday bacayaasha oo sidaan oo kale ah. marka chickenka halkan ku ridayaa, xawaashaasha oo dhan aan ku ridayaa. marka waan xiraa si fiican isku walaaqaa. marka xawaashaasha markaad ku ridid saliid oo hal qaado ah oo kale aad ku ridaysaa. marka waxaad sameysaa digaaga meel sii dhigo siduu xawaashka si fiican u galo. xawaashaasha aan ku ridayo waa intan. waxaa waaya cusbe, Maggie, white pepper, paprika, Italian spices, Cayennepeper, Hurud iyo curry. marka xawaashaasha kulligood waxaan isticmaalay hal qaado. cusbadana in yaraan isticmaalay, far iyo suul oo kale. Maggigana hal qaado iyo bar. digaaga hadda xoogaa meel ii yaalay 20 daqiiqo oo kale. aniga hadda waxaan isticmaalaa air fryer. wuxuu ku jiraa 25 daqiiqo. foona markaad isticmaalaysid waxay noqonaysaa 30 daqiiqo. qudaarka markay biyo yeelato, biyahaas markay dhamaadaan ayaad ku ogaanaysaa inay bislaatay. digaaga inta la karin lahaa saacada habkeed markaad joogtid ayaa digaaga wareejinaysaa sida dhinaca kale ku karsamo. baasadii markuu karsamo waxaad ku ridaysaa qudaartii aad karis markii hore, kadibna si fiican aad u walaaqaysaa.
waxaad ku ridaysaa creme fresh kadib si fiican aad u walaaqaysaa. hadda waxaad ku ridaysaa cheese-ka shiidan iyo mozzarella. digaagiina waa kan sidaan u ekaaday. waa mahadsantihiin, waa inoo fiidiyowga dambe insha Allah.